waxaa dowladda Puntland mudane Siid Cabdullaahi Dani oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo isagoo uga heliyo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxay maanta booqasho ku tageen deegaanka Mayafuulka Baydhabo halkaasii oo madaxweynayaashu ay waqti ku qaateen beerta Cali Marguus oo kadibna ay ku dhex lugeeyeen qaybaha kala duwan ee beerta arkeen dalaga iyo wax soo saarka halkaasii ka socda ee muhiimka ah intaas kadib waxa ay labada madaxweyne ay kormeereen dhismaha xaruntii hore ee madaxtooyadii Soomaaliya ee magaalada Baydhabo halkaasii oo ay indhaindheeyeen kadibna waxa ay u gudbeen biyadhaca Garbooda ee caanka ah ee magaalada Baydhabo ku yaala halkaas oo ah goob qurux badan oo biyadhaca oo dadku u dalxiis tagaan waqti ayay halkaasina ku soo qaateen madaxdu kulanka iyo kormeerada ee madaxdu ay sameeyeen waxa kala qayb galayay gudoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed iyo waliba mas'uuliyiin kale waxana ahayd booqasho ku dhisan isdhexgal iyo in la arko goobaha dalxiiska ku quruxda badan iyo meelaha wax soo saarka ku fiican iyo waliba xarumaha dawliga ah ee ka jira magaalada Baydhabo waxana ay qayb ka ahayd booqashooyinka uu madaxweynuhu sameeyay intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo.